shirka golaha guud ee dalalka iyo dadka aan lagu metelin golayaasha caalamiga ah ee marka magacaysa la soo gaabiyo loogu jiro UNPO ayaa doortay madaxweynaha hoggaamin doona, taasoo lagu caleemasaaray Dr. Edna Aden Ismaaciila oo ka soo jeeda Soomaaliland. Edna Aden Ismaaciila ayaa noqonaysa haweeneydii ugu horreysay xilkaasi loo doorto tan iyo markii ururkaasi la aasaasay, waana qoraal kooban oo lagu baahiyay degelada baraha bulshada ay ku leeyihiin ururkaasi. Lagu sheegay in loogu doortay Edna Aden islamarkana loogu hambalyaynayo xilkan cusub. Madaxweynaha cusub ee ururka UNPO Edna Aden Ismaaciila ayaa uga mahadcelay si xubni codka siiyay, waxaana ballan qaaday in halkaasi ka sii anbaqaadi doonto dadaalkeeda. Ururkan oo ay ku mideysan yihiin dalal iyo dad aan lagu metelin golayaasha caalamiga ah ayaa la aasaasay bishii Februari sanadkii 1999, waxaana xaruntiisu ay tahay magaalada Heega ee dalka Holland. waxaa ku mideysan ururkan 340 wadan oo ay Soomaaliland ku jirato, kuwaasi oo dadaal dheeraada ugu jira sidii ay dunida inteeda kale uga heli lahayeen aqoonsi buuxa maadaama ay dhammaystireen shuruudihii looga baahnaa dal madax bannaana. Ururkan ayaa ah mid aan ka shaqaynin oo keliya sidii ay xornimo u heli lahayeen dalalkaasi, hase yeeshee waxaa barbar socdaa isla markaana ay barbar wadaan la u dagaalanka xorriyadda hadalka, dimuqraadiyadda, joojinta gudniinka fircooniga, la dagaalanka dabargooynta dhirta iyo ilaalinta bay-adda. Aasaaskii ururkan kadib waxaa ka baxay dhowr wadan, kuwaasi oo qaarkood helay aqoonsi halka kuwa kalena la dhammaystiray tabashadoodii. Soomaaliland oo dalka Soomaaliya ee ay la midowday sanadkii 1960 dib ugala soo noqotay xornimadeedii sanadkii 1999 ayaa fursad weyn ay u tahay xilka loo caleemasaaray Marwo Adna Aden Ismaaciil, maadaama ay door lixaadle ka qaadan karto in ay hor fadhiisato goobaha lagu goynayo qadiyadaha waaweyn. Edna Aden Ismaaciil oo Soomaaliland ka soo qabatay xilalka wasiirada arrimaha dibadda iyo qoyska ayaa hadda ah ergeyga Soomaaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, inkastoo ay hadda istaageen, waxaana dhowr jeer oo hore ay ka qayb gashay safara lagu baadigoobayay ictiraafka iyo wanaajinta xiriirada Soomaaliland ay la leedahay dalalka la saaxiibka ah, iyadoo oo kii ugu dambeeyeyna u ahaa safarkii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi hoggaaminayay ee dhowaan ku tageen dalka Itoobiya, iyagoo xilligaasi la kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali.